in aan u noqonayo taacad. maalintaan idin wadi kari waayaan idin oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareega. Hannaanka dowladnimada casriga ah dunyada horumartay waa dimuqraadiyad oo suuragelisay in muwaadin kasta qayb ka noqdo talada dalka. Taasi waxay meesha ka saartay xukunkii kali taliska ahaa oo aafeeyey qaybo ka mid a dunida oo ay Soomaaliland ka mid ahayd. Laga soo bilaabo markii ay dib ula soo noqotay madaxa banaanideeda Soomaaliland waxaa ka go'neyd in ay isku maamusho nidaamka dimuqraadiyadda. Sanadka 2011 ayaa loo dareeray aftida dastuurka Soomaaliland oo loo arkay nidaam horumarsan oo lagaga guurayo axdi qarameedkii dalka lagu soo aasaasay. Walow dadku aanay faham weyn ka haysan nidaamkan cusub iyo aftida ay u dareereen in ay tahay mid ay kaga baxayaan caqabadaha iyo dhibaatada siyaasadeed ee dalku waqtiga ku jiray. Tan iyo bilowgii hannaankan cusub, dalka waxaa ka dhacay doorashooyin madaxtooyo, deegaan iyo wakiilo oo dhammaantood u qabsoomay hannaan dimuqraadi ah oo hal qof iyo hal cod. Haddaba doorashooyinkaasi may ahayn kuwo ka maran caqabado. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah in aanay mar keliya ku qabsoomin waqtigii loo asteeyey oo aan la ixtiraamin muddexileedka xeerar ku dhigayaan. Qofku markuu kursiga yimaado uu iska fadhiyayo uuna aanu odhanhaynin maxaad system kusoo kordhisaa, maxaad shaqo kusoo kordhisaa, maxaad hab kusoo kordhisaa. Marka run ahaantii waa institutions hay'ada dawliga oo daciifa aasaas taasaa u ah. Waxa kaloo dhammina taasay ku dul dhismayaan. Dhallinyarta fiican way keniya tabsan yihiin hannaankeena doorashooyinka ee golo deegaan ama golo wakiileed oo muddo la doortay intay doonaan fadhiyaan. Aasaaskii asxaabta badan ayaa ahaa tallaabooyinkii hore loo qaaday sanadkii 2002, kaasi oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan dhismaha iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Dastuurka iyo xeerarka ka faracama ayaa dhigaya in dalku yeesho 3 xisbi qaran oo keliya, muddexileedkooduna noqdo muddo 10 sanadooda. Haatan waxaa Soomaaliland ka jira 3 xisbi qaran oo cid kulmiya iyo wadani. Dadaaladaas oo dhammi inkastoo ay jiraan, haddana dimuqraadiyadda Soomaaliland waxay ilaa hadda ku gadaaman caqabado waaweyn oo ay la kaca kufayso. Marar badanna keena in NWS weydiiyo in dimuqraadiyadda Soomaaliland doonis ka tahay iyo in kale. Kama dhaqangelinaya haddana waxa weeye inaanu jirin itaalkii aqooneed, ma minaan buuxin shuruudihii aqooneed iyo kuwii dhaqaale ee ay u baahnayd inay samaysanto dimuqraadiyadii. Waana dimuqraadiyadda traditional multi-party system-kani. Runtii qofkani intaanu caloosha iyo maskaxda ka xor ahayn runtii ma haleelayo waxyaalaha qaar. Hannaanka dimuqraadiga ee dalkeena ka jira waxa weeyaan waa xorshash weeyaan. Magaca baynu sidanaa waxaanu sheegayno ee dimuqraadiyadda ee doorashooyina waa hagaas weyn, way qaadhay dimuqraadiyadda. Waxyaaba fara badan oo khaldan oo ay arkayaan oo ay u dulqaadanayaan oo ay iska aqbalayaan because ama ninka waxaa samaynaya waa reer hebel ama masaalix kalaan yacni iigu jirta mujtamac noocaas u fekeraya oo kii shalay tuuga ahaayo mobilkaaga aad kala carareysay inuu maanta mas-uul noqdo oo aad saa ku daawanayso oo aad accept garaynayso adiga laftaada wax badan kaa khaldan yihiin. Aqoontii iyo kartidii lama eegayo, shaqsigii iyo maxaan ku dhahday hufnaantiisii iyo integritigiisiina lama eegayo. Waxa ugu buuran ee la eegayo, waxa ugu xoogga weyn ee la eegaya waxa weeyaan qabyaaladii. Qofku waa ayabaa la eegaya. Mujtamacu taa inuu ka bogsado ilaa uu ka bogsadana dawa ma imanayso. Ka bogsiinteediina xal sixiraya hood samada ka imanaya ma jire. Hoggaankii ka bogsiin lahaa iyo siyaasaddii ka bogsiin lahayd ee dowladnimada ka soo curan lahayd tiibaa inaga maqan. Ma jiro qof ku xisaabtamaya haddii maanta ay isbedelaan biyaha iga jabaya, leerka iga jabaya, shaqaan helaya, dee waxay ahayd inay waxaa ku salaysnaadaa waxaan. Oo runtii qofkii shaarica oo ka dhex arka dantiisii rajulu shaarici, dee ma jirto. Caqabadahan oo ilaa hadda saamixilah in muwaadiniintu hantaan taladooda ayaa waxa ugu mudan nidaamka tolka ama qabiilka ee soo jireenka ah iyo in ay liidato tamarta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa raydka.
نظام كان قبيلقة أما تلك أي أهكوكو أود بدن دلك كتيرة مرر بدن كينا إن حلالك يكراست مهم كاه حكومة لغسر قويو هب قبليا إسكو حكومة شرعيقان اللوغة بيدو نظام كقبيلقة إيضاو هرسيدو إن لغا ليحدو هنان كحيرارك إيو شروع دلك أودج سن فكر كنو عاسي واحد مدى سومال لان وين أقول يري هاي وايد ده دار إنه أقول يري ما نشرين أفرت صلنا كهر كم ما أقول إنن لأن يرى ذا يدتك يجتمعين وحيد عاي كم سوء العرنين ليه الناي لما تغنى الميديا لكن وحنا كير لهين فيشل يفكر يأركتي ايديز يبوليس ونكسن وحاسين هذا خذ وحنا نصحنا وحاسين نبهرنا يركا وحكا قفصنا قفك سوي قو حويرية هادو قفك سنقديو أما الدولة عارضه وحويرية قبائل كي كلا أي مذحوينها اسكو هايبت هاين اورنيا اديي بعد دتكو غو سوورينيا سو ما عرفت المركز سيستم كان اما النظام كان قبلغو ان او جبيغي سبا كلا بخي ودوين حقافي اه نظام كي ديمقراطيه ها حزبيه لو نس نظام كان قبلغ مركو جوغي ميغيسي وحو اها دولت دسان دولت دسان بوها دولت دنا وحو اها دتك هيستا وحي هين دد بلشه ميل قيمن كو ودا نولو ودا جوغته وان كلا مقناي dad istaqaano qofka iyo qofkay doonayaan iyo dadkooda iyo ka fariidka iyo ka doqonka iyo ka maxay tahay raganimada badan farta fuuleenka iyo ka gabiye iyo mootay soo kala saara dadka gabadha fiican ninka fiican way kala yaqaan dadkooda bulsho istaqaano ah imika de qabiilki wuu ka soo guureeyta magaalo waxa isugu yimi kun qof oo boqolaal qof oo malaayiin qof oo qofba meesho doona ka yimi oo isku mabdaahin oo iskaranin oo isku danahayn oo waxba aan wadaagin marka runta loo hadlo marka waxay keentay dadkan tirada badan isku daatay de ma garanayaan ma garan karayo kuma fariido kuma kana way lumaysay markii hore ee miqyaaskii loo dhigay meesha ma olay la miqyaas buu lahaa markii hore nidaamkan ayaa awoodiisa ugu badan ka dheehanaya in bulshadu u abaabulan tahay qaab qabiil taasina ay sababto in ay bulshadu ka baydho nidaamka dimuqraadiga ee dalka u yaala xilliyada doorashadana ay soo baxaan kala qaybsanaan baahsan waxay taasi u suuragelisaa in madax dhaqameedka iyo hanaanka qabaliga ay talada gacanta u gasho oo ay go'aamiyaan talada masiiriga ah ummada xisbiyada siyaasadda ayaa dhankooda lagu dhaliilaa in ay miciin bidaan nidaamka tolka iyo reerka oo xilliyada doorashada ay bulshadu codad kaga raadiyaan si ay ugu sahlanaato in ay guuleystaan nidaamka dimuqraadiga ee dalka ka jira ayaa sidaas ku noqday maqaarsaar uu ka awoodiyo karti badiye qabiilku isla markaasna dhismaha xukuumadda lagu eego hab qabiila dawladda u dhisay oo ku eego beelo iyo dhaqso noqonaysa wana saynu noolahay ee walaga yabay imanka midan xukuumadda jirta ka soo qaada ama kuwi ka horeeyay ka soo qaada ama kuwi kale ka soo horeeyay ka soo qaada حسب مركو دور شو كقولشتو صدق هذي مدحونا لدورته مركو كقولشتو حكومة دي سووا حكر لساعة ديجا ما ضاعن وما أجا حسب جيسي حسب جيسي دت كيسي أما دت كي عود كسي أما ديجا ما دور صدق بدنا عود كبدن سي وما أجا aqoon darada bulshada ka haysata nidaamka dimuqraadiga ah iyo isla xisaabtanka ayaa keenay in aanay si taxadar leh codkooda ugu meeladeeyin marka hoggaanka ama xisbiga ay codkooda siinayaan sidoo kale kuma baraarugsana inay la xisaabtami karaan mas'uuliyiinta iyo xisbiyada ay doortaan in qof kasta waliba uu sida gaarka ah u eegto halka maxay ku jirwaayd ba jirtay ku jiri jirtay danta loo riixinayo rubucan ka jaalay wuxuu koornayaa saddexda xisbiga waxa weeyiga ma gelin in cadceedayaga fariisinaya maanta waa maanta warqada ugu aayahiisi uu haysta qofkaas mas'uul ku leeyahay waranu ki توان إريدة صباح يا حمسة والله صعود هايو يعني لعاك تكاون عودكونا وامير عقبضها اللباد الرقادية ديمقراطية دي سومالي لان وكورين لان تهايديه دولد إيو كو ورئيد كاها إي أساس كووها هنقاد كا إيو تابقال كا ديمقراطية دا دورشوين كي ندباتوين كا كو قدامن وحا أساس أه كورين لان آني كورين هذه الدولة هاي دورشوين كشقيني أما هاي إذا ما ذحبنا عنها نقدان أما قارن ما ذحبنا عنها إنه الدولة ده يصير توسع ومهان كل هذا وهاست جايين إنها نقدان وو institutions هاي الدولة ضعيفة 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 أساس
تاسعوا واحد كلارد من التاسع كدول دسميان نقول كله واحد وكلان كليفيس ونظام كايس الرياض ييجي إسبكتيشن نكلاشرا وعندت كلوا شيء جين وندوري دوش الحين واحد كلا خلد ميا واحد خلد ميا ما هترنتن أذكر ينستيوشن كي يرسم اسمه ينستيوشن كان وامد كم ينستيوشن نبضان ويا هيدين يشران من الديمقراطية ستة واحد الليجيسليشن كاسينو شغينا يو أو كم ذا حبنا يا هاي إكسكتيف كرسور كاسينو كم ذا حبنا يا هايو تيسقي اللي سولت تجي وهذا قار كيا واحد مشاكل وين قال قبل أنا نيروبي اللي تجينا إيه أنا محكمة دا دستور كان عد تجيسا مركا أنت أصلا صوت إحنا مركلي ما دركتيو اللي سولت تجي محكمة دا دستور جاه ولا لي وربل ده تفسير نوع من السينجل بارتي ومباشرة وهلا هدي حسبي بالوش شيء كريو هطبق هو حسبي ككل يجرا وكان كاميشا هايستي ديوحو قويني وحا قبيا حيرركا دالكا غارهان ناكوا خوصي دور الشدا وحا ناكا داشا مورانا سياسة ديد او عندما اللهين او قيب وين كاا هاقا اسكا سياسة ديد دالكا كيچرا تسالة هان حيرركا سامي قيبسيكا كوراستا وكيلا دا اي قبولا دا ايان إلا هادا لدجين هالكا آن وچرين وحير اه او كسابسان دسمها مدحلات كا ايا قاب كلو دورانا يقولها قورت دا ندمك دورشين كسومالنا دوحة أجهر هي شرعية ضوان الصين شرعية دي لجود دورش ده قليل لها أي أحد يشير على واقبي ممكن دوري صدق كاس استد دوري لاتن كاس إنه دو دور سويشرتي مركل أجر هي أبو لقصب بلابو 2003 سومه المختجي دورش ده ورسين وقلا إلى أي مكان ما لينك استحل قرين حير باقبي أحير باند ماسترن حير كي دورش ده مقر مركلته كأجهر هي سنة بروان كأجهر هي وحوين إنك استحل حير تون تشره مركو سحر توانت الصوص عري هدنا هذي شهر على قبيا شرته. مرك حير كان الراعي أما كويه هو يشري بالراعي أما كحسب قال الراعي هذا كان الراعي شو بينا كحسب قال الراعي. حلي بده حلات كده بده بيحسب واشن صنع يوم مرة بعض واشن صنع عن طرف. أنا واحد اللي بده يبدو بيه شو كسته شو عليه شو عليه مت كيبا. وحن نقرأ يا سجال سندات قدومي ما كتشوف الصوت حولي لبا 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 تهرم دور الشوق ما هتم دحوريني ماذا تم دحوريني ماذا يلا وح الشيء غي شروع كلا شيء كتير لبا تشر وح كبدن إن الملح ولا الله شرح كرين ولما الله شرح كرين ما هنا نقرأ هل كان يشكي بيجي لي يقول يا شرعي كان كنوا يدين دونا يا لبا حيلي دورشو وح كبدن مدحوينه ما نغون كرو ما وحي لما عنا تهي اسمه شرح كرو لأنه هدو يسا شرحي ومدحوينه نقوم واي دمون نغون ما نغون كربا لين مشرح مدحوينه ما نغون كربا لين اللبا أولان مشرح مدحوينه ما نغون كرو مدحوينه ما نغون كربا لين غرصور كو دوب دحادو وها نظام كدولة دي دي عسرقا لوغانا مارمي كرين هنانك ديمقراطية دايا يدونا كبد بادين دليل حوغن لكن waxa weeyaan the institution is kala shaqeynaya ma jiro waxaan waxay hadii hada halkan muran galo ta in level kala looga gudbaa oo jiro judicial system kalsooni lagu qabo oo halka looga sii gudbi karo oo dadka laftoodi ta in ninkan labada nin ay tartamayaan inay aaminaan in day u heli karo waayna karo waxaan ku dhaqanaa inta badan xirshiga bulshada badan Israel gelin ay u badanya wax badan badan iyo sharci halka ila laga bayraa xirshiga bulshada gelin loo لا لا لغدورته وأنا وحيلها كينية إني نقول صعنة وأنا وحيلها كينية إني مدرسنا وأنا وحيلها كينية إني إنه تودك إنه خروص أو إيه كم تاي حيلها نعاس وياه شيء كستا شرع إله راع ضروري معه حتى الدين تنقط صلح الواحد له الصلح خير وحيلها سوى فكرت اللي هو شيء خير له waxay marka arkaa taagan laga heshiyaa wanaagsan maaha khasabaan xeerka sidoo qoriyo loo raaxo xafuun sidoo qoriyo loo raaco maaha xeerka wax loo qoriyo wax lagu wanaajiyo hadii qodobkii la arkayna waxba ku hagaagaynin oo si kale wax ku hagaagayn sidii kale hadii la yeelay waana la yeelaa waana ku kuulaysanay waana kamar dhalay waana faa'iido weyn weyn waana wax aad u badan kaga duwanahay shan sano qofka la doortay shanta sano waa inuu ku dhacdo sababtaani ugu dhacayna wax weyn maalin wax lagu wanaajiyo sharciga diyaar maaha كوميشن كي والسكو هيستا كان على السكو هيستا وحنا ودنا خلط وحكة تاجين هي حتى كوميشن كده ستة الله كنا وخلط بأنا جيلتها ويا كوميشن كواحد هذين نقدان ضد
دحدحادة دولت دمر كقار كنسة تو من قرط قرط دي شان يجو كنسة ده تمشي دولت حكومتها يعني هاي حسبي دون حبدي حبد بيلين حبد حبد ودحت هذا بدا عدنا قطهم حيت بس وحلو بها هي ودد إني كعم بنان وكم مدح بنان إنستوشن هذا إنه شرة ما رحت هي ده إنه شرة بلو بها هي إني نقدان كوميشنز ودحد حادة وأنا أروى إحدين هذي اللي روى إحدين اللي قعد يين الدسين كلا قصار لكن سري أنا قلت هذا سواق بقبن كرو ما لها صدم بكخل دينه دارشة إنه سوى دع دا أردم بخلنا taas waxa ay keentay in marar badan laga maago ka garnaqista iyo fasirada xeerarka iyo muranada ka dhasha doorashooyinka iyo hanaanka xisbiyada badan waxa ay arintan aynu xusnay ayaa waxa ay dhalisay in khilaafaadka siyaasadeed ee soo kala dhexgala xisbiyada intooda badan dhinacyada ay xuseysa door bidaan in ay xalka laga raadiyo dalalka dibadda ama dhinacyo shisheeye in ay soo gacan galiyaan si loo dhameeyo khilaafaadkooda waxaan socodow dhana waa externally driven mana si jiri karaan subaal laadna hadda waxa cadeysay inaan dimuqraadiyad maan walba waxa uu garnaqaa imka waxba lagu soo daray waadiga rakay cidi ka garnaqaysay doorashooyinkooda xataa hadda waxa lagu soo daray adaan iyo barakay ama da technical ah lagu sheego arfaysas ama wax la doonay karaa lagu sheego markii koobaad way dadkii runtii ma jiro waxii ma isma wado ما هي internal driver ما waxaanu nagu wadno waxaanu dan moodeyna ma aha waliyo dadkan ayaa pressure ka saara سياسة شارعية سياسية إنه بريشر كسر ده مشروع بريشر حسبية ده سياسة ده أي أكمل ده ركن ده وجو مهم سن دقن جلين تهنان كديمقراطية ده وحكم ده بقى حاس كفكر يهير الله أو دنيا إن أي تلا ده دلك قبطان حسبية ده مال مرنا بنان كم يدلانين مجتمع أنا كهل لنا يدولة نمدنا كهل لنا أي كل حجرانه أي إن كذا شيء وأنا لا ظروف رنهانتي walla mad dafiri karo walla ma oran karo xisbi hebel boqolkiiba boqol waxa weeyaan waa dimuqraadi xisbi hebelna boqolkiiba boqol dimuqraadi ma dimuqraadiyada xisbiyada hay'ada ayaa ay tahay inay ilaaliyaan xeer bay tahay inuu ilaaliyo xisbiyadu dimuqraadiyadan ay ka doonayaan in uu qaran ku yeesho gudahooda kama jirto doorasho xor ah oo cod lagu geliyo oo hoggaanka xisbiga loogu tartamaa kama dhacdo bariga Afrikaba waxa lagu gaaraa nidaam leeyahay consensus afkar xisbinimadu waxay ahayd inay aragti fog yeelato waxay ahayd inay hoggaamin xambaarsanaato waxay ahayd inay mujtamaaca ka iibin karto u soo bandhigi karto waxyaabo mujtamaaca noloshooda taabanay oo halka la joogo meel ka wanaagsan u hilaadinaya ama sahan u ah nasiib daro galdaloolo iyo qaab dhismeed iyo gaabsiyo ku gadaaman jiritaankooda awgood waxa la aaminsan yahay in ay keentay in ay buuxin kari waayaan kaalintii laga rabay noqonna kari waayay agabkii bulshadu u adeegsan lahayd xuquuqdooda xulashada cidda u matalaysa xisbiya weynoo jiraan laakiin xisbiyadii inaga saari lahaa yacni sidan ay xaaladda leenu ku jirno ma filayanayhi siyaasi aragti leh anigu niyo dhanimo waxaan sameeyay way jiraan waxa laga yeeyay wax yar la sameeyay laakiin wax radical aragti ka duuleysa baahiyaha adduunka ah iyo kuwa runta ah ee dadku leeyihiin oo randis leho maanta aan dib looga noqonayno qof dalcada intuu dhaafiyo buurta dadka daadigto way adagtay dib uga soo noqota tii qofina gaarsiin intuu buurta inaga daadisay inuu adagtay inuu ka soo maanta waxa lagu noqday in laga doodo sagaashka masaxbayno aan go'aanka qaadan dad aan maxaa keenay sidoo sano dib lagu noqdo la isweydiyo oo ruuxi masaxba horta go'aanka u qaadanay mise kale badan marka hadaanu dimuqraadiba ka dhex jirin iyaga dhexdoodii aanay ka dhex jirin sidee buu hanan qaaday Afrikoodan bariga Afrikoodan xisbiyadu way dhintaan sababaha dilayna kamid tahay ee waxay ka yimaadeen bulshada inay ka yimaadeen sida ay bulshada u sameysan tahay waxay noqotay waa natiijo caadi ah طبيعي هي أي نقطتي أنا بشدة كصباح ذا حزب تقول نقطة سيدا أوجد حزبية السياسة ده ده وحكي كي مادين بشدة وحرات كله يعني بشدة إياه حنونا إعلاها وحرات كله
dib u dhac iyo takhalufka bulshada haysta dhaqaale, siyaasad, aragti, doonis, fahanka siyaasadda meesha uu taagan yahay, siyaasiga waxaynu ka aaminsanahay iyo waxaynu ka rabno, xisbiga iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin, qofka siyaasiga aynu dooranayno waxaynu ka rabno iyo ujeedada aynu ka rabno, qaabka aynu la xisaabtamayno, ka dabategga, waxaas oo dhan baa moodaysa. Qofkii caadiga ahaa ee bulshadii ku jiray ayaa xisbigii wuxuu ugu dooranayaa marka horeba ama u galaya marka horeba ma aha aragtiye ee waxa weeyaan inuu adeerkii iyo beeshiisa iyo deegaankiisa iyo qofka inuu ka soo jeedo sida guud ugu codaynay. Asxaabta siyaasadda Soomaaliland oo xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka ay soo food saarto dhaqaale yaraan waxa ay door bidaan in ay dib ugu noqdaan ama ay dan moodaan qabiiladii uu ka soo jeeday murashaxa xisbiga ama taageerayaashiisu. Xubnaha xisbiga ayaan intooda badan la qaybsan culayska dhaqaale xilliga doorashada iyo waqtiyada kalaba. Hoggaamiyaasha xisbiyada ayaa tunka u rita culayska intiisa badan iyagoona gacan ka raadsada inta badan beelaha ay ka soo jeedaan. Waana halka uu ka bilaabmo xidhiidh murugsan ee xisbiyada iyo reeraha. Waa hawsha ugu adag marka la joogo waliba xisbiyada mucaaradka. Xisbiga xukuumaddu hantida qaranku manaafacaadsada. Marka inta badan laba meelood bay dabada geliyaan hoggaanka xisbigu markaasoo kale. Qabiilada musharaxa madaxweynuhu ka soo jeedo oo dhaqaalaha iyo culayska ugu badan u fuulo. Number two, taageerayaasha xisbiga ka tirsan ee cid walba leh intooda jeebka roon leh inay contribution ama ay wax ku biiriyaan xisbigii. Dowladdu xisbiyada dee bajet bay siisaa, lacag fiican bay siisaa, oo meelaha ay ka heshay ka midaysan yihiin baa jira. Meelaha kale inay ka midaysanayn dee xisbi waliba taageerayaal buu leeyo, taageersan buu leeyo, ay ka heli karaan dee. Marka dowladda iyo cidan dowladda ahayn baa way ka helaan oo taageerayaashooda. Xilliyada kambeynka lagu jirana dee waxa weeyaan ba meeshuu doonayo meel alle meeshu wax ka heli karo ayuu wax ka raadsada adduunka. Waxaa loo yaqaano campaign fundingka shuruuc baa ka jirta oo ilaa xadka aad socon karto banaanka mau bixi kartaa lacag mau doonan kartaa waddan kaloo ajnabiya iyaad lacag ka heli kartaa way xadidan tahay teena waxaad moodaa kolley maaqaan dib waqti wax ku qoran yihiin laakiin waska jaantaa rabo ninba meesha wax ka heli karo nin gaalo aada nin carab aada nin afrikaan aada ninba kambeynada wa imaan ka hadlaya kharashka faraha badan laakiin in general campaign fundingka dowladdu dee wax kooban weeyaan ku kooban kharashaadka ayar xisbiga inuu jiro. Xilliga doorashooyinka ayaa mar kale ay xisbiyadu dabada geliyaan reeraha waxay cod ku raadiyaan haybta iyagoo u arkaya inuu yahay habka ugu wax ku oolsan ee codad badan lagu heli karayo. Doorkii oday dhaqameedka ayaa xilligan isku rogay dilaal siyaasadeed. Beeshiina soo odayaashii waxaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa cod maanta. Siyaasigii ama hoggaankii xisbigu isma iibinayo oo aragtidii ma iibinayo laakiin waxa iibinaya odaygii oday dhaqameedkiiba iibinaya oo leh annaga oo beeshaas waxaan ka rabnaa in cod la nasiiyo sidii hablaha la isku siinayo kale taasina waxay noqotay nasiib darro weyn ayay noqotay odaygiina waxa racyadiisa ama bulshadiisa ama taageerayaashiisa waxa ah bulshadii caadiga ahayd baa bulshadiina marka wuxuu ku hoggaaminaya wuxuu leeyahay maanta reerkeennu codkeennu wuxuu tegayaa halka ama xisbigaasi ama hebel ama heblaayo ayaynu codaynaynaa ama xisbi fulan baanu codaynaynaa dee qabyaal kama marna dabcan dee xisbi madax uma noqonayaba maba soo baxayo dik marka hore waxaaba lagu eegayaa in eg xataa cuquusheennii iyo qaabkii fakarkeenna tafkiirkeennii ayaad moodaa inuu korrabti noqdo fasaahado baaba'ay waayo shacabkeena dadkeenni waxay ku eegayaan ninka raba inuu xisbi ama meel ku soo baxo booda reerkiisa lagu eegayaa. Xisbiyada gudahooda kama jirto isla xisaabtan ballaadhan taasina waxaa garab socota in iyana ay maqan tahay isla xisaabtan dibadeed iyo korjoogistii hay-adaha kale ee dowladda si ay u noqdaan hayinkii lagaga guuri lahaa nidaamka tolka. Xisbiyadu waxay ahayd inay yeeshaan fikir siyaasadeed iyo hiraal maamul oo u gaara dadaha isla xisaabtan wuu jiraa laakiin heerkii aynu doonayna ma yahay hay-ad waddan ka sarreyso oo la xisaabtami kartaa ma jirtaa tay naga maqanintaa wey maadaama aanu dhismaha xisbigu aanu xoogganayn isla xisaabtan xoogganna ma jiro
isla xisaabtan ku xukuu iman lahaa marka qof kasta oo xubin ka mid ah xisbigani uu wax ku darsado xisbiga. Maxaad ugula xisaabtamaysaa lacagtan anigaa lahaa musharaxaa keenay ama musharaxa qaraabadiisaa keentay ama dad kale oo asxaabihiin buu ka soo helay? Maxaad kula xisaabtamaysaa financially marka hadaad saada la xisaabtan xisbigiiba waxba maad gashan? Waxay aragtay intay isugu yimaadeen dad ay subscription fee bixiyaan oo dee dad ay ilaashanayaan maaha, waa waxaa iska doorashada markay timaado marka iyaga dimuqraadiyada ka dhex jirto waa meesha qofku leeyihiin ee u xidhan yihiin waa waxay ka dhex jiri lahayd haddii aanan wax ku darsanayn sacrifice-ka u sameynayo dee aan kula xisaabtamayo. No, maxaa ku darsanaa iminka xisaabta jirta? Buug baa la sameeyaa, xisbiyada dhiban way leeyihiin, ciddee akhrido oo hadhow kula xisaabtantana ma lihin. Marka xisbiga markuu buug buu samaysanayaa waxaasaanu qabanaynaa, waxbuu sheegsheegayaa kursiga markuu goono siduu doonu yeelaya cid la xisaabtanta ama ka daba tagta oo tidhaahda waxaa iyo waxaasaa tidhi ma lihin. Taasi ayana ma muuqato oo waxaa caddayn waa siyaasiyiinta sida joogtada ugu kala guurguura xisbiyada. Xilliga doorashooyinkana waxaa alaabo dhacda in siyaasiyiin ka tirsana xisbi ay mar keliya ka dhexilaacaan mid kale iyada oo bilaa shuruud loo soo dhaweeyo. Guurguurka shakhsiyaadka xisbiyada ayaan marar badan laga garan suuqa kale iibsiga ciyaartooyada ciyaaraha ee xilliyada xagaaga. Kaas wax weyaan waa iska un damac shakhsiya. Haddii jir qofkaasi maaha qof yidhaahda hogaanka xisbigan doonaya ma inaan isa sharaxaan doonaya, waa qof uun waan filayo inuu dana shakhsiya inuu leeyihiin bay u badan tahay, laakiin idolojiyada aanu adduunka way ka jirtaa xisaabta qofka siyaasiga xisbigiisi haddii ay wada jaan qaadi kari waayaan oo wuxuuna ku diida ama wax mabda ha ahaato ama wax shaqsiya xisaabta way ka baxaan dadku. Laakiin inaga teennu waxaad moodaa inay aada u badan tahay, teennu xad ma leh. Marka un barakac siyaasadeed baan odhan lahaa, waa barakac siyaasadeed iyo bisayl la'aan. Su'aasha isweydiinta leh waxay tahay xisbiyada Soomaaliland ka jira maxay ku kala duwan yihiin? Xisbiyada waxaan u malaynayaa saddexda magacba kala duwan, saddexda xisbi qaran, saddexda magac ayaa kala duwan, saddexda astaamoodna way kala duwan yihiin, saddexda calana way kala duwan yihiin, sababtoo ah xeerkay ku dhisan yihiin baa sidaa qoray. Wax halkaa loo dhaafay ku kala duwan yihiin anigu ogahay, inta yareen xog hayo ma jirto. wax galay kala duwanaan la maxay tahay bali sheeg ma jiro wax kala gedisan shax. Waxay u kala gedisan yihiin dabcan magacyada dadka hoggaanka, beelahay kasoo kala jeedaan, dadkuna yani marka ay xisbiga iyo waxaas ay kala dooranayaan dee kuma doortaan aragti iyo fikir iyo qorshe iyo waxaas kuma doortaan, laakiin waxaa lagu doortaa waxa weeyaan un waa degaan. Waxay ku kala duwan yihiin xisbiyada Soomaaliland midabka iyo calanka, afkaar kuma kala duwana. Xataa dad eegta buugaagta xisbiyada ay diyaariyaan ee loo yaqaano manifestada ama platformka ay ka dhigtaan ee loogu talagalay godoloolada dowladdu ay leedahay iyo mashaakilaadka waddanka ka taagan oo dhan inay dunida inay dadka u soo bandhigaan, isla markaana xalka iyagu ay u arkaan inay muujiyaan oo ay hadday dowladda ku guuleystaan ay ku mateli doonaan, buugga ay ku qoraan ee manifestada leedahay xataa laftiisu ma shaqeeyo maalinta uu kursiga fuulo xisbigaasi baa ugu dambeysa. Xisaabta Soomaaliland ma kala duwana, duruufo ay ku abuurmeen almost waa isku mid weeyaan. Marka waa run, waa isku cillado dimuqraasigii iyo systemkii iyo nidaamkii dhexdooda ahaa. Waatan hadda ka hadlayay waa laga yaabaa wixii inay qoran yihiin shuruucda iyo nidaamkii, laakiin aanay shaqaynayn. Marka waa sababta aan ku leeyahay waxa weeyaan dimuqraasigii multi-party systemka ama nidaamka xisbiyada badan aynu rabnay qabyaalada inaanu kaga guurno inay shaqayn lahaday ma shaqaynayso. Layaaliya waxay ku kala duwan yihiin oo maanta jira runtii dee ma jiraan. Maxay aragtida maxay ma jirto? Waa qofafkaasun baynu kala doorneynaa, waa saddex nin oo damac lahun baynu kala doorneynaa. Saddexda nina aragtiya ma odaan waxay leeyihin waar heerkayga markoodii saddexda ka dambeeyana saas yani ma oran karno oo runtii de hoggaanka iyo calanka iyo magaca waa run saddexdabada way ku kala duwan yihiin, laakiintiise dee gudahooda iyo shaqadu siday ku socotay siday u baredgareen siday ugu shaqeeyaan haddaad xafiisyadooda tagtana waad adigu maqraati waad ka noqon kartaa waad garan kartaa runtii way ku kala duwan yihiin.
دين لغوما كلا دوانا ودن لغوما كلا دوانا حوضا ودن لغوما دوانا سياسة عرما دبدا يور دقنكا ودن مدى شاركا لغوما كلا دوانا عرما نبت قليد سياسة عرما قدها لغوما كلا دوانا إلانان تشروع دي حركة لغوما كلا دوانا وحال قد كلا دوانا كلا كلا يوهل شي وحاوي حس بيقى لغوما كلا آميسين يهي إنك موليد السومال لان ونسي تاقيد ويهي وحان لغن وغن أنا إنا إنه تلو حس بكلامه ولا أنا وخلنا قرينا فأنو الصومالي إنه ليه شيرنا أما توبي أنا قدر سنين أما تبوت أنا قدر سنين أما وضن كنا قدر سنين إنه تلو بع أيام مركا تكبر دلنا كرا تحسينه وشيء كله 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 بدلنا كري وده ماذا كله الدنيا ده مركا ذيك تو the ideologies كله دوم بتشرا ideology مبادي ووينو سياسي وكله دوم بتشرا مثلاً سوق يرد قالها سيدو معمولها محانكو رهضاي سياسة دار ما حد بده سدابي محانكو رهضاي إن نقانسا سكوله واحد شرد دراسة السمائية مركزي إن دتكو سكوله ده سيكو كلا تأثران أما بعدي كلا إن أي كلا رعان واحد شرد ودمو لقالوه ددوني إن دولته لقالها معمش أو سكترس كواوين أو كلا عيدين لقالها دولته معمش سدا إن نجا مركزو إلكتو kala duwanaanshiyo siyaasi ah sida uu weyn maxaan ku raadahay in ma in majo hadaba hoggaaminta haboon ee ay u baahan tahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee Soomaaliland maxay tahay Soomaalidii hore markay dooranayaan aqal waxaan aqalkooda girska bay ino keenay suldaanadooda iyo wabaradooda iyo garaadadooda iyo magacay doona hoola baxayna deer heer baa lahan jiray laakin quality-ga qofka waxa la soo bixiray dadweynaha bulshada meesha degan ayaa la soo bixi jirtay qofka iyagu doonaya oo u gartaan oo iyadoo adigu aad tahay qofkii dhaxal ku lahaa ku xigay qofka qaadan lahaa haddii aanay u bogin shakhsiyadaada oo aanay ka eegin meelo badan warniyo leader baan noo dhalantay qofun baa bedelaa dadnay baa loo soo diray jiray waligeed baa umamta dad ay laagsan iyo dhaqan ka xumaaday dhaqaale ahaan u baabay dadnay baa loo soo diray jiray hagaajin jiray dunida aad arkaysay cadaanka ayuu xarag un baa ku cayiday leaders of leader inaga wali leader waana South African problem duu hoggaan wanaagsan oo aragti siyaasi ah leh oo umad himiladeeda iyo waxay doonayso uu ku xambaaraa lahi u baawarka ugu sareeyay imaad waayo umad halka laga hagaajiya waxa weeyaan waa halka ugu sareysa marka dawladdu waxaynaan helin hoggaaminta himiladeena xambaaro oo u qaado hay'ado ino dhisa maxaan ku raadahay la xisaabtami kara hay'adaha kale ee madaxa banaana oo si sharci inta la dajiyo dabada tan sharcigaasi sidii u hirgelin lahaa u dhaqmi lahaa lagu laayeen lagu la xisaabtamo taabagalka dimuqraadiyadu waa himilada muwaadiniinta Soomaaliland ay hiigsanayeen 20kii sano ee u danbeeyay waxay u arkayeen inuu yahay habka ugu haboon ee ay isu maamuli karaan oo ku ilaalin karaan nabadda una horseedaya horumar iyo badhaadhe balse wali waxa ku gadaaman caqabadahaasi isbarkan oo aynu ka soo sheekeynay waxaana furdaamin u baahan arrimahan ay ka mid yihiin kala saarista nidaamyada dimuqraadiyadda iyo kan qabaliga in xisbiyadu isu diyaariyaan isla xisaabtan hufnaan iyo hal abuur aragti siyaasadeed iyo ka xoroobid qabyaalada helitaanka ururo bulshada oo kaalin gala kala madax banaanida waaxaha dawladda maaraynta hirdanka danaha ee golayaasha xirdajinta ee la xiriira doorashooyinka waxa hubanti ah in hoggaamin wanaagsan oo kaliya ay Soomaaliland ka saari karto caqabadaha horyaala geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan waana su'aasha horta la hoggaanka siyaasadda aqoonyahanka indheergaradka ururada bulshada iyo daneeyayaasha kale